waxaa saaka salaadii hore shilku galay agagaarka sariibada waaheen ee magaalada Hargeysa mid ka mid ah baabuurta waaweyn ee loo yaqaan Laytinka. Shilkan baabuur ee saaka ka dhacay goobtani ayaa waxa uu geystay dhibaatooyin ka mid ahayeen dhaawac darawalkii waday iyo laba qof oo saarnaa dusha sare ee baabuurka kana shaqeynayay isla baabuurkaasi. Baabuurkan ayaa waxa uu ka mid ahaa baabuurta qaada aroorta hore hilibka una kala gooshta kawaanka hilibka ilaa sayladda waaheen ee magaalada Hargeysa. Baabuurkan ayaana waxa uu ka mid ahaa baabuurta u shaqeysa shirkadda hilibka ee Mande ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa shirka ka bacda qaar ka mid ah warbaahinta la wadaagay xogta uu ka og yahay shilkani mid ka mid ah goob joogayaasha goobtaasi ku sugnaa markuu shilku dhacayay, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Subaxnimadii lixdii subaxnimo gaariga halkaas ku dhacay uu soo yara jiitamay gaariga magaranaas, marka saddex qof darawalkiina xagga hore muraayadooru ka booday, laba qof oo kale oo shaqaalihiina way ka duuleen inan bay halkaa madaxa ay bir ka gashay. Wuxuu siday gaariga hilib buu siday, hilib aad u culus buu siday geel iyo looba. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Mandeq oo ka waramay inta uu ka og yahay shilkan iyo tallaabooyinka ilaa hadda qaadeen. Run ahaantii shilalku dee runtii way dhacaan, waxay dhacayna ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa qadaray. Gawaadhiguna dee halkan kawaankay ka soo baxaan masaafo dheerna ma soo socdaane, intan sariibadaha ay ku socdaan waa sariibadii waheen buu socday gaadhigu ilaa ilaacadda. Marka aniga laftaydu waxaan maqlay lixdii barkii ayaan maqlay shilka, markiina waan imi ma weli hadda darawalkii maan arag, inamadii dhaawacdee gaadhiga saarnaana weli ismaanaan arag. Marka weli xaqiiqo ma sheegi karo sababta wax u dhaceen, laakiin inuu shil dhacay unbaan. Dhankooda iyaguna waxa warbaahinta qaar ka mid a la hadlay cabashana ka muujiyay baabuurtani xawliga ay aroortii ku maraan waddada. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan agagaarka waddadaasi ay baabuurtani si maalinlaa u soo agmaraa, waana kuwan iyagoo cabashadaasi diraya. Subax walba salaada subax masaajidka dadka ku tukanaya ilaahay aad buu keeray, dhagax iyo sigada tuurayaan tolma mid baa dhacay baa layaa subax walba layaaba kowdi goob joog maanu ahayn, waanu taagnayn, cidina noogama warramin. Waxaan ku caddaynaynaa hadday u yaraato inay 120 kilomitr ay socodkii ku socdaan xawaaraha. Markaa waxaanu u wargelinaynaa ama fariin u gudbinaynaa laamaha hawshaa shaqada ku leh sida ciidamada nabadgelyada waddooyinka inay wax ka qabtaan. Kowdi gaariga nimka dhacay xawaaruhu ku socday marka la qiyaaso ama la eego ama la miisaamo ama khubarada khibradda u la eegaan, gaariga taalay suu kala jeestay iyo xawriisa 120 ilaa 140 laga yaabo inuu ku socday. Muddooyinka u dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ku soo badanayay shilalka ay geystaan baabuurta kala duwan, taasi oo loo aaneynayo ku soo badashada ay baabuurtani ku soo bateen dalka Soomaaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaar, Muqbahaya Caalamiga, Badcast 14 TV, magaalada Hargeysa.